aan dhowr barnaamij oo aan horey idin kugu soo tabinay ku soo sheegnay, waxaa jiray magaalooyin ka qarsoomay guudka caalamka iyadoo loo sababaynaya dhowr waxyaabood oo ay ka mid yihiin in halaag uu ku dhacay ama sidoo kaleete dadkii meesha ku noolaay ay dhammaan baabbi'een kadibna ay duufaano iyo waxyaabo kaleete qariyeen. Sidoo kaleeta waxaa dhici karta in magaalooyinka qaar ay u qarsoomeen sababo biyaha badda oo ku soo fatahmay awgeed. Waxaa jira jasiiradooyin markii hore ahaa dhul iska caadi ah laakiin markii dambe ee badda ku soo sikatay sidaasna ku qarsoomay. Daawade, haddii aad ka hesho barnaamijyada taariikhaha ah, fadlan like saar si aan u ogaano. Mahadsanid. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa magaalo ka mid ah magaalooyinka caalamka laga helay oo ku taala dalka Itoobiya. Magaalada Harla waxa ay ku taallaa dalka Itoobiya, waxaana la helay mar dhow iyadoo waxyaabihii hore ee dadkaasi ay isticmaali jireen ay heleen khubaro ku takhasustay baaritaanada aasaarta. Koox baarayaal ah oo ka shaqaynayay baaritaanka aasaartii hore ayaa bariga dalka Itoobiya ka helay magaalo aasantay qarnigii 10aad. Magaaladan Harla oo haraadigeedii dhismayaashii la helay ayaa waxaa sidoo kaleete laga helay farshaxanno laga isticmaali jiray dalalka Masar, Hindiya iyo sidoo kale Shiinaha, taasi oo caddaynaysa in dadkii halkaasi ku noolaa ay xiriir wanaagsan la lahaayeen waddamada aynu soo sheegnay. Sidoo kaleeta kooxdii baaraysay ayaa waxa ay sheegeen in ay halkaasi ka heleen masjid dhisnaa qarnigii 20aad oo la mid ah masaajidadii hore ee laga helay waddamada Tanzaniya iyo Soomaaliya, gaar ahaan Somalilan. Kooxda baaritaankani samaysay waxa ay sheegeen waxyaabaha Harla laga helay inay muujinayaan in xiriir uu kala dhexeeyey magaaladaasi dhammaan waddamada muslimiinta ee ku noolaayeen qarnigii 10aad ilaa qarnigii 15aad. Baaritaanadan iyo sidoo kaleeta helitaanka la helay magaaladani ayaa waxa ay muujinayaan in daafaha caalamka ay ku kala yaalaan magaalooyin fara badan oo dhulka hoostiisa ku jira, maalinba maalinta ka dambaysana ay helayaan khubarada caalamka, kuwaasi oo ku daba jiro dadyoogii hore ee caalamka ku noolaan jiray halkii u dambaysay. Waxyaabaha yaabka leh ee laga helay magaaladani bariga Itoobiya ku taalla ayaa waxaa ka mid ah waxyaabihii hore ee dumarka ay isku qurxin jireen oo laga isticmaali jiray waddamada Madagaskar, Maldivia, Yemen iyo Shiinaha, taasina waxa ay muujinaysaa in ay ka baaxad weyn tahay dhaqanka dadka halkaasi ku noolaa midka Afrika oo weliba ay xiriir wanaagsan la lahaayeen dunida inteeda kale. Sida ay sheegeen khubaradii heshay magaaladan Harla, waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka Afrika ugu qanisan, iyadoo qani ku ahayd waxyaabaha la isku qurxiyo iyo sidoo kaleete macdamaha qaaliga ah. Sida lagu sheegay warbixintii lasoo saaray markii la helay magaaladaasi kadib, dadkii ku noolaa magaalada Harla waxa ay isugu jireen bulshooyin kala duwan oo ka kooban ajaanib iyo dadkii deegaanka oo xiriir ganacsi la lahaa badda Cas, badda Hindiya iyo waddamada Khaliijka ee fogfog. Dadka ka agdhowaa halka laga helay magaaladaasi Harla ayaa waxa ay sheegeen in waagii hore ay magaaladaasi ku noolaayeen dad aad u waaweyn oo xoog badan, kuwaasi oo guryahooda inta badan magaaladaasi ay ka dhiseen dhagaxaanta waaweyn ee laga keena buuraha ku hareereysnaa magaaladaasi. Walow khubaradii magaaladaasi baaritaanada ku sameeyey aysan ilaa hadda u muuqanin wax xiriir ah oo ka dhexeeya xoogga dadkaasi lagu sheegay iyo guryaha halkaasi ku yaalla. Inkastoo guryaha baaxaddooda ay aad ugu waaweyn yihiin guryaha maanta laga dhisto dhammaan dunida caalamka, magaaladan ayaa sidoo kaleeta waxyaabaha laga helay waxaa ka mid ah ceelal iyo sidoo kaleeta suuqyadii dadkaasi ay isticmaali jireen, taasi oo muujinaysa dadkaasi inay ahaayeen kuwa xadaaradda markaasi ay ku noolaayeen ay aad uga fogeyd xadaaradda markaasi dadkii ku noolaa qaaradda Afrika ay isticmaalayeen. Dowladda Itoobiya oo baaritaano dheeraad ah u sii dirtay magaaladaasi Harla in laga sameeyo ayaa waxa ay sheegtay in shaki laga qabo dadkii halkaasi ku noolaa inay isugu jireen dad Afrikaan ah iyo sidoo kaleeta kuwa aanan Afrikaan ahayn, markii dambena u kala qaxay waddamada kaleeta ee dariska ah markii ay magaaladaasi ka dhacday musiibo ilaa hadda aanan la sheegi karin waxa ay ku saabsanayd. Aathaarta laga helay magaalada ayaa sidoo kale muujinaysa in farshaxanka laga helay magaalada ay aad ugu qurux badan yihiin kuwii xilligaasi la isticmaali jiray, taasina magaalada ay ka dhigaysa mid casri ahayd oo la socotay dunida inteeda kale, iyadoo sidoo kaleeta magaalada laga helay goobo u muuqday in goobo waxbarasho ay yihiin
oo weliba ay ku xardhanayeen far markaasi aad ay u adag tahay in la fahmo. Sidoo kale khubarada ayaa waxa ay sheegeen in magaaladaasi ay lahayd albaabo waaweyn oo laga soo galo iyo waddooyin dhexmara magaalada oo aad u casriyeysnaa. Magaaladani oo markii hore aysan jirin cid ka warqabtay ayaa waxaa la ogaaday kadib markii dadka deegaanka ay soo sheegeen waxyaaba aysan garanaynin in ay ku arkeen goob ka mid ah goobaha iyaga ay ku noolaayeen. Deedna markii dowladda Ethiopia ay halkaasi u dirtay kooxaha baaritaanada aathaarta ayaa waxaa lasoo helay dhagax ka mid ah dhagaxdii guryahaasi lagu dhisay. Kadib ayaa baaritaano waaweyn lagu sameeyey magaaladaasi iyo dhammaan deegaanka halkaasi ku yaalay, waxaana la soo arkay magaaladii oo dhulka gashay. Waxyaabaha dhulka hoostiisa laga soo helay ayaa waxaa ka mid ah minaaradihii masaajidkii halkaasi ku yaalay iyo sidoo kaleete dhagax waaweyn oo loo qoray sida albaab, iyadoo dadka halkaasi ku nool weliba ay soo sheegayaan in ay marar badan halkaasi ku arkeen lafa aanan la garanaynin waxa iska leh iyo alaab ka duwan kuwa qarniga hadda aynu ku noolnahay la isticmaalo. Dadka deegaanka oo intooda badan ah dad reer miyi ah ayaa waxa ay sheegeen inta badan halkaasi in laga helo waxyaabaha dahabka ah iyo sidoo kaleete dheemanka. Magaaladan ayaa sida khubaradu ay sheegayaan dhammaan waxaa qarsoomay wax walba oo iyada ay lahayd oo ay ku jiraan hantidii dadka halkaasi ku noolaa ay lahaayeen iyo sidoo kaleeta waxyaabihii dhaqan ku ahaa dadkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa hadda waxa ay ka baaraandegaysaa in la ogaado asal ahaan dadka halkaasi ku noolaa ee isugu jiray caddaanka iyo afrikaanka, halka ay ka soo kala jeedeen, iyo waxa isugu keenay magaaladaasi ee gundhigga u ahaa. Itoobiya oo ka mid ah waddamada dadkeeda ay haystaan diimaha kala duwan ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambaysa laga soo helaa dhaqamadii hore ee dadkii halkaasi ku noolaa iyo sidoo kaleeta boqortooyooyinkii ka jiri jiray waddanka Itoobiya inta aanan gumaystuhu ku soo duulin qaaradda Afrika. Itoobiya waageedii hore waxaa xukumi jiray boqorro ilaa laga soo gaaray qorkii ugu dambeeyey ee Haile Selassie oo ay dagaal isla galeen dowladdii Talyaaniga ee ku soo duushay qaaradda Afrika doonaysayna inay gumaysato waddanka Itoobiya, walow markii dambe ay ku guulaysatay inay la wareegto qaybo ka mid ah dalka Itoobiya oo ay ka mid ahayd waddanka Eritrea hadda la yiraahdo. Boqorkii Haile Selassie ee xilligaasi joogay ayaa dalka Itoobiya waxa uu isku dayay inuu ka difaaco dalka Talyaaniga, iyadoo dagaalkii dhex maray dalka Talyaaniga iyo Itoobiya uu ka dhacay magaalada la yiraahdo Adawa, balse ay ku guulaysatay Itoobiya inay dib isaga riixdo ciidamadii Talyaaniga ee ku soo duulay halkaasi. Taasina waxa ay Itoobiya ka dhigtay mid ka mid ah labadii waddan ee ka badbaaday qaaradda Afrika in la gumaysto. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo koobaynaa barnaamijkii aynu uga hadlaynay magaalada laga helay dhulka hoostiisa ee dalka Itoobiya ku taallo. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.